لما بينا دينك ودك نحتاجنا دمرك وكل كله يبرنامج كني هدها يردقنك هيا لولك دريقي وإرابك هاما لبرانسدو قال يا إسلام أوميهان دوني دا قود شوغا قولا والبا داقان قونية أيهي قارو لأدا هاي إنكو قونية داقاتينو نهاي قوغال لأيهي سوماريزو وحاي لأدا هاي داقان إبيان أو داما إستران هده نغوتو داقاشو ديقاشو داوراشو إياد اسم أهامبا وابلشو سوغان بادان له مرتب بادان نه سوغان تو دو آي حمبارسان تهي وداد أراهدا وحيسوغو قدبية أراهدا سو مرنا شيلان كلا شيغان وداد دونيا دقاتا أو حولها آي دقدان وغيلو ومدن يحي قويدا أما بيسيادا كلانا آي كسو حيغا دقاشادا حولها تعب غارة يفيتشغا قونية أيا لولي يحي لونا لها قفكو سيدو حولها وغا سو دلالو دقيد دودا دوري دودا daajintooda arayntooda iyo u ciidamintooda ayuu ku ahaa qof maamusan oo malka adag ku jira inta badan hal abuuraduna si weyn ayay u faafayaan oo ay hadba dadka u xasuusiyaan soo yihalkoodii milgaha badna si siyalka dambe oo maanka iyo maskaxda dadka ugu sii jiro faca hadba ka cayna loogu canqariyo waxjira boqolaal maaso oo si waafi ah uga warama dhaqankii hore ee tagay ee ay Soomaalidu lahaa waxna haatan ay ka sii jiraa iyadoo qayb ka mid ah muunad ahaanoon ay hadda u jiraan oo xilliyada la xusayo dhaqanka fagaarayaasha la keeno marse ay ahaayeen agab dhaqameed amba nolosha qofka Soomaaliga xilli xilliyada ka mid ah waxa jira تحبضان او اي ماسي هندو اي كفا فاهي هان سيدان حسي وحان سو قادن دونا تحتا بادي سو او عريي احمد او قيدي وتح فرش حمد ايضو ودتا سيق روح بادن او هلابوركو او دول هكان ايو فيدينتا فالاينتا اي كالا ديگ ديگا وحي اينو لحاين شرني وايو هره وحاو كبلا بيا قيلو سيد بولي oo ah inta uu caloosha ilmaha ku sidi karo 390 habeen uu sidka yahay sacnan maaliye sabuul sugu waa oo ku soo saar waansa kugu siman 13 bilood ama 12 bilood iyo dheeraad ayaa geel uu caloosha ilmaha ku sida intaas ninka geela dhaqa uu dhabaradeega hawsha geelana uu hagar baxaa isagoo aan sikin ka hakan hawl u muhiim ah geela waxay muujinaysaa adkaysiga kana adeega iyo dhabar adkaanta uu u leeyahay culays kasta oo uu kala kulmo inta uu kala agaasimayo hawlaha geela laburku wuxuu noolanayaa sehi geelo 390 habeed uu sidkeed yahay waa sidkeediyo waa sidkeeniyo sawraceyno sinjaan lahay laburku marka uu geel maaga inuu wax ka sheego waxamaankiisa ku soo dhacaya awrka baarqabiyo xilliga uu qooqan yahay astaamaha uu yeesho sida inuu dhibi isku sayro oo ay maraqsaarka iyo golaha ay madoobayso inuu doob gariir weyn tumo si uu uga cabsi geliyo dhigiisa kale ee kolka ay isu muuqdaan ama uu u muujiyo carashadiisa inuu isku xoqo taalaba sanqar badan iyo inuu qurub dhabto oo uu taaqa afka ka leexiyo wuxuu oranayaa baarqab suguro maraqsaarkii ilaa sararaha dhibidii simay waa awrkii dhanka kale
وحايا غنا واي بدن انو سو شفيع سنة فرده انك استوح اللي جي مو درهد اللي هلاي لضي عاي ولا بنشو جي مر بيسا هايين قاديد كا وضب دحات كنو لو شوه كل كي درير نغطو كالين لحاد له بيكول هايين كل كي هاشار يحرقن نغطنا مالكا عدق بيكو ترين كل كا اي يرد يقور نغطنا قيب اللي باحله ايه كعيالي تيران مهركة ايه الدوية دننكو او درار تابحنا ايه مركا ينغوطو سفر ايه مرادك هلا او لوغ ايه شنا كالين بو كلاح مركا لغي يمهادو كالمها او نلوش او بوحين ايه وحادين عسعوتي فراسك كلها لحين سين ايه اقاب كالاسارو او اه كوا القبط الليه او قروحو سمايا فراسك وحولان ايه سنگشال ايه ستاع قروح ليه اللا چه سولان تو سنديال للاي درمان سبيو قاسر بحين او سيدو العراد سيحن لغو سبا واسيد كين ايه سورعين نو سنچانو لاحن لوضو وحاي كمي تهيمي سيهد عينو دقنو كوو ده نوغل كالايدا ماما هاي ده وحا كمي ده عرهب لو آد عو سلومات المامو يو وحين تد عدل قيسة كوكو عيا ولو چه ده لوضو dul barwaaqo ah mooyaanay inaani dul kale ku dhaqmi karin tarmi karin oo aan lagu dheefsan karin dulka Soomaalidu degto guud ahaan waa dul oo mana xigeena oo biyuhu ay ku yar yihiin ama roobku oo xilliyo kooban u do'o deegaanta ka kan ee soolka ah wuxuu baa ka samato bixi kara xoolo adkaysi u leh xilliga lagu jiro hadaba loodu waxay u baahan tahay biyo iyo baad joogta ah oo waa talaydada meel burcawsale oo biyo u dhow baadi doonyo biciidkuba waa iyadoo loo sheegay in biciidku waayadii hore isla rabay biyo iyo baad wada socda kolkii ay lama huraa noqotay inuu mid u go'an ah uu door biday baadkii oo biyihii ka tanaasulay laakiin loodu labadaas oo wada socda ayay mar walba kaaga baahanta sacir maano weylan socod baran u siyaaxiyo galoor iyo subad dibi suur loo sarar weyno seera daaqo geesku sameeya dibiga iyo weysha iyo sacaba intaba halabuurku maansada sifo qurux badan buu ka bixinaya oo dheefta laga helo lo'da waxaa si qurux badan u tilmaanta hees ka mid ah heesaha lo'da loo qaado tiraahda saddex gobanimo oo aanad garanayn garam weeye geela kulama leh saanta gibisha ee guriya taal geeska filinka ee gujada kulul garoor iyo subag oo la galablolo saddexda dheefood waxay ku kooban tahay looda saanta loodu mar waa gogol marna dhismaha aqalka ayay qayb ka tahay kolka reerku geediyeena waxay dalaalimo u tahay waxa gurada ku jira iyo guud ahaan awrka agabka saaran geeskeeda oo marna ay ku dirirto kolkana looga faa'iideysto gari iyo agab lagu dhawaaqo oo fariimaha lagu gudbiyo iyo subag maakhiri la yidhaahdo kistoo geeloba la xuseynu subag leeyahay haddana subaga lo'da ayaa mar walba ka badan waa ka caanaha ka yimaade meesiga afraad waa riyaha oo iyaguna waxay ku dhaqmaan gol iyo buura dhexdood ninka dhaqaana waa inuu degta ku hayaa lule orgiisa lahulo suurad bahal loo seenyo dhuuxaysin saara u dhigay sumal goolo tira suuriya sabeenaha ugub jeeni wada suray intaasina waa wankii iyo orgigii oo u taagan meeshiga adhiga ee idiga riya laysku yidha dhaqan ahaan hugeeno intii aan la ilbixin amba aynaan dunida casriga xidhiir dhammaystiran la yeelan waxaa hu inoo ahaa mara bafta ah oo dumarku ay saddex qayd ka dhigtaa iyo go ragga gunti iyo jeeni qaaro ah inantu waxay xidhanaysaa mara saddex qayd ka kooban oo isku laaban bay dhex galaysaa oo garays ama guntiimo ama saddex qayd waa isku mid ah u noqda dhexdana waxay ku xidhaysaa boqorkii iyo dhacalihii oo u haynaya marada inaanay ka kala filqamin ay u urursanaato baftadu waa marada cad ee imikaba kafanta lagu sameeyo taasoo asalna dhex geliyo oo midabkeeda la dooriyey ayaa la xidhan jiray oo qurux iyo qaayaheeda lahayd xilliga waxaana lagu maansoon jiray
ولما مرب افتك في عم بان بلد كسو دوفين مرو البا وحا لا هيو اما ساعدا لا جوغو وحا اوغو مودن اي غان لاغو هيو ايون با مورينتا ملغينتا ايو شرفدو اي دول ساري سو بان بو قريو سدح قيديو بفسسيدتو سوبعيد خيلان واسدكيني سوور عينو سين جانو لاح نينكا بربهاركي ماركا او هان قادو مر والبا واركان كو جوغ علادو تاغان oo uudka u dhaqayo geela in lagu soo weeraray mar walba suura gal tahay waxa qasaba in aan agihiisa laga waayin hub uu naftiisana ku difaaco uudka uu jiraha ka yahayna uu ku dhiciyo xilliyada waranka hootada iyo falaadha karmaqaataha garuunka iyo gaashaankooda waxay ahaayeen hub ninku isku haleeyo mar walba oo wax isaga reebi karo isaga waabin karo adawgana ku riixi karo barbar seef iyo hota samayliyo saddex gees iyo sita dhuugi dhuugu waa harag gunti ahaan loo adeegsan jiray waayadii hore ninkana waa tii loo bixin jiray dhuule dhegeystayaal intaas aynu ku saameyneyna barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka waa duubidii iyo quraaradii Roobla Cismaan iyo anigu Mawlid Aadan Biixi ah inta aynu halkan oo kale ku kulmayna waxaanu tagaynaa nabaday iyo noolay kulanta